صح سيدا أقول ما شيء وحاول يعني إنك سركال كاوانين وكاني جاري عبد الله ودشيك وسارين هاي مركا وسيدا أقول ما شيء ويا مركا سركال كان ما شخص كلي وها مثل عيدا بالله سعودي ما يا سركال كمان دانت عن كان ما يكلي يسبوها وهو نوطي جاري أو عبد الله أو نو يقانا عبد الله عشان وقرية دشيك وسارين هاي أو صب وطي مركا كلي يسبوها هل كيف كانت المركا ورا gaarigaas wuxuu kala soo baxay meel oo jubooyinka uu ka keenay markii uu la imaaday deegaanka Dinsar waya marka adigu waxa qayb ka tahay saraakiishii Dinsar ka soo waday ee Baydhabo geey sifaan waan gartay marka ka waran bal ma wuxuu sitay gaarigaas marka laga reebo iyo qoriga saaraa maxaa kala dheeriya wuxuu watay qori oo AK47 oo asaga gacantiisa ka waday iyo booskiisa watay marka wax oo kala wata ma jirin gaariga oo qoriga dashika uu saarnay qori aaka waya marka xiriiro oo ilinsa sameeyay baa suurta gelisay in Dinsar isku soo dhibay ciidanka jooga si fiican qoliyaan bariyahan waa la socdaa inay ayuu naftirkooda ay kala carur ay joogaan ay kala shak badan oo galay oo dhibaatooyinka dagaalka iyo dhibka badan oo macnaha uu ku dhacayo san u adkaysan karin intaas dhibaatada markuu arkay oo door biday inuu nala soo hariiro anagana si baan u soo dhaweynay marka wada hariirkii aan la sameynay darteed buu nooga imaaday marka si fiican waan soo dhaweynay insha Allah ku kale oo la midaan waan soo dhaweynayna id walba oo qaldaadkaas ka soo baxayso oo dawladda u soo haroonayso si fiican baan soo dhaweynayna insha Allah way waan gartay marka hadda sarkaalkan halkee ka ma Baydhabo keenteen mise Baydhabo keenay sarkaalkan Baydhabo jooga hadda way marka Baydhabo ma xarun baa jirto oo raga soo gooso shabaab la geeyay mise waa saraakiishu iyo la kulmaya ما يعني كان صد سرعتيش ولا جوجا ميل جوني ولا جينا يمجرته وهلا نورانا يا أمودي سولو نورانا يا سوى البؤر ربان ولا ما عملنا إن شاء الله ويا أصلا مركز أصل كيسي هري شباب محوكاها ما لودك تنح مكودي سن شباب هو سرعتيش أو جديدكم كملها سرعتيش أو بسر سرعة لو بأمين سنهاي أو بابور كرون كأنت كويسوها مركز أنا جديدكم قابل سنة waan gartay marka maxay taa waxa ku qasbay marka oo keentay ba in isku soo dhiibo maamulka oo Baydhabo geesan hadaa su'aal ka weydiisan arimaas adwa dareemi karta dibadda oo ka yimid nimankan waxay ahaayeen dad markii hore dulmi ku heshiiyay dulmigana waa uu socon waayay marka taas un baa ka qasabtay wuxuuna go'aansaday inuu macnaha goor tahay oo macnaha dhinaca dawladda u xaroodo marka taas baa ku qasabtay waa ogtahay inay dhibaatooyin badan ay jiraan ay dhabar jab badan oo ka yimid oo weeraro badan dhinac walba hadda ay yihiin maamul goboleedyada hadda ay tahay dawladda federaalka aan loo kala harin oo meel walba dhinac walba uu leeyahay uu ka saariyay waa dareemi kartaa oo walban waxay ahaayeen jahad oo macnaha koorkaas ku jirto markay dhibaatada iyo habada ay wadkayso waayeen ayagu gudahooda ay aamini waayeen marka sidaas darteed wuxuu door biday ninkan inuu macnaha iska soo dhigo dawladda way marka gudaha ma dadka soo dhiibay shabaab ka tirsan waa dad deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Baamiya waa dareemi kartaa dhamaan horta dadkan siday u badan yihiin waxay ka soo wada jeedaan gobolooyinka hore ay ka soo wada jeedaan laakiin gaar ahaan gobolkan hadda koonfur galbeed la yiraahdo macnaha oo hadda ugu badan yihiin marka bariyahan saad la socoto koonfur galbeed hal qof ma laba ma saddex ma waa dareemi kartaa bariyahan saad hadda maqashay mar waxa way 5 4 6 7 bay u imaanayaan wax hal qof la sheegi kara ma laakiin hal qof hadda maanta la sheegay waa nin gaari oo qori u saarayay bariyahan waa 5 6 bay u imaanayeen hadda aan kula hadlaayo waxa soo gaaray degmada Badgaala laba qofood oo qoryood wadato shalay ma daraad waxa soo gaaray 4 qofood oo qoryood wadato marka saafin bay iska soo daba socdaan way dadkaas oo dhan hadda inay soo dhiibaan maxay tahay yaa fudanaya ma qayb uu ka yahay Sheekh Muxtaar inuu sahla yarinta maya Sheekh Muxtaar kaligiisa ma aha waa iskaashi oo ay sameeyeen hadda yihiin madaxda sare ee koonfur galbeed hadday tahay madaxda dhexe hadday tahay saraakiisha ciidamada shacabka dhammaantood ay u istaageen cid walba oo ay khusaydo oo meeshaas ku jirto say u soo saari lahaayeen bay u taagan yihiin waan ka soo saarayna insha Allah habadna waan uga soo saarayna hadalna waan uga soo saarayna insha Allah waan gartay hadda sarkaalkan iyo waliba gaadiidkiisa ka sokow iyo labada qof hadii sheegtay in jimcihii kale rag baa soo dhiibay kuwaas ayna tiradooda maxay gaarayeen
si aan jimicii niyo waxa laba qaybood bay iska soo dhibeen afar qofood waxay iska soo dhibeen oo ninna sarkaal uu yahay saddex istaafkiisa yihiin bardaalay iska soo dhibeen in kale oo asagana sarkaal oo ka xigsan dhinac 20 bilood oo ka soo galay bay dhan soo gaaray jimcaha kaligeedu waxaan soo gaartay 5 qofood way dadkaasoo dhan marka halkee la geeyay qaabsidaas ciidamadu loo dhaqmayaan niyo waa dareemi kartaa dad cusub oo hadda imaaday adina nafirkaaga wax doonaad ka dareemi kartaa anaka ma aburinayno mana dhibaateynayno wax oo dhibaato handadaad oo hadda laga sameeynayo ma jirto si tartiib aan u soo dhaweynayna nin walbana waxaan kala tacaamulaynaa sida rabitaankiisa iyo si amnigiisa uu ku jirto baan aan ula shaqeynaa insha Allah way marka dadkan hadda soo dhiibaya shabaab ka tirsan kulli waxay sahlaysaa in ka yiraahdo culeyskii iyo waliba waradii shabaab ay kaga imaanayeen dhanka ay gobolada niyo waa dareemi kartaa horta meeshaan wax uleeso badan baa iska jiray marka ayagana naftirkooda dhibaato badan baa haystay duurkaas bay ka go'doonsanaayeen marka inkastoo hadda isbedel uu jiro isbedelada unbay ka faa'iideysanayaan ayagana كل وحي كسر حرنا كل واجبات كلهم بيمر دونان وادوك تيسير أرناس أو الدولة فدرات نفس كده هيك باخذي إلى معنا يسكت صوبحان لبعضنا هيك صوبحان يدك ولا يدحد كصوبران ما مدوخه واسير أو كروا ناس أوتا إلى أيقنا معنا باق تاس أو كلا جديين مركا أيقنا تاسون بيكفى إذا سنة يعني أنا كمان سودوين إن شاء الله way marka hadda ninkan soo dhibay waa sarkaalkii ugu sareeyay Soomaaliya inta hadda ay soo dhibisay maalmahan baa oo shabaab ka tirsanaa fiican laba dhan bay ku imaadeen sarkaalkan wuxuu ahaa sarkaalka oo dhinaca gaadiidka ah sarkaal kale oo asagana oo ninkan hadda uusan ka sareynin oo dhinac oo dhaqaalaha ahaan waa iska soo dhiibay oo dhinacan asagana uu ka yimid dhinacan geedaha kan ninka birdaal uu soo gaaray buu ahaa asagana dhinaca dhaqaalaha uu qaabilsanaa marka waa dareemi kartaa hadday tahay dhinaca dhaqaalihii hadday ka tahay dhinac walba iska soo dhiibayaan kulli anagana waa soo dhaweynaa insha Allah way dadkaas oo hadda soo dhiibay ma waxa jira xiriir gaar ah loogu talagalay oo la geenayo waa ogtahay meel walba ay ka jirtaa dawladda dhexe ku jirtaa maamulka gobolka ku jirtaa dadkan waa dad oo dhibaato badan oo soo maray ayaga waxay u baahan yihiin in la siiyo oo maskaxdooda dib loo soo celiyo loo soo neeleeyo waa dad macnaha maskaxda markii hore oo ku waashay sidii macnaha naftooda loo badbaadana nafta oo shacabka loogu badbaadin lahaa baa loo sameynaya meel waxa la geenayaa ay ku nastaan ay isku dejiyaan ay dib ay adduunka ugu soo qabsadaan ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada